aniga doorkaygu wuxuu yahay soo dhaweyn kadib inaan idiin sheego ujeeddooyinka ama waxyaabaha munaasabaddan haddii ilaahay yidhaahdo loogu talagalay oo ka kooban saddex waxyaabood saddex munaasabadood oo isdul saaran ayaan caawa u dabaaldegaynaa munaasabadda koowaad sida ay agaasimo farxiya sheegtay waa in aan xusno maalinta ay wasaaraddu ugu talagashay ee loo asteeyey inay noqoto maalin la xusuusto lana weyneeyo dalxiiska soomaaliya ee 13 Sebtembar habeenkaas oo caawa ku beegan ayay tahay ujeeddada koowaad ee munaasabaddu ujeeddada labaad oo ah tan ugu miraha badan uguna qiimaha badan ee arrintani ay daarantahay waxay tahay wasaaraddu waxay waddaa dadaallo kala duwan oo ay rabto inay ku soo nooleyso dalxiiska oo sidaan idiin sheegay ahmiyad weyn oo wasiirku uu sheegi doono u ah dowladda iyo wasaaradda muxuu ahaa labadaba laakiin mid ka mid a ahdaaftaas oo caawa aan rabno in wasaaraddu ay daahfurto oo ay ku dhawaaqdo waxay tahay in soomaaliya laga asteeyo markii ugu horreysay goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay la aqoonsado inta goobood ee dalxiis ee soomaaliya ay ka jirto degmo kasta oo dalka ka midna la ogaado meelaha iyo noocyada dalxiis ay leedahay isla markaasna marka la diyaariyo goobahaas ama la asteeyo haddii ilaahay uu yidhaahdo lagu shubo websaytka rasmiga ah ee dalxiiska soomaaliya oo u dhigma sida dunida kale ay tahay somalia tourism .so oo wasaaraddu ay howlgelisay una diyaar ah in dadka adduunyada joogahay ay ka bartaan soomaaliya iyo fursadaha dalxiiska ee ka jira marka qorshe ay wasaaraddu rabto in ay gobolka banaadir iyo dhammaan dowlad goboleedyada ka fuliso oo ah in dalka oo dhan laga asteeyo goobo dalxiis oo laysla yaqaano ayaan rabnaa caawa inaan daah furno haddii ilaahay uu yidhaahdo kaasoo noo horseedi doona in qof kasta oo soomaaliyeed iyo qof kasta oo ajnabi ah uu aqoodo isagoo aan imaanin soomaaliya inuu ogaan karo inta goobo dalxiis ee ka jirta buur hakama ama ka jirta qardho ama ka jirta hurwaa ama meel kaleeto oo soomaaliya inuu ogaan karo taasina waa ujeeddada labaad ujeeddada saddexaad waxay tahay sidaad arkaysaan bilihii ugu dambeeyey dadaal weyn oo waqti badan soo socday ayaa muuqday oo wasaaraddu muujisay iyo saaxiibadeeda ka shaqeeya dalxiiska ee soomaaliyeed waxaa jira markaa dad halbowlo u ah in iftiinka dalxiisku soo noolaado wasaaraddu markaa waxay garatay in dadkaas ay maamuusto u mahad celiso isla markaana aqoonsato doorka ay ku leeyihiin shaqo kastoo qurux badan dad ayaa jira ka dambeeya ama dowladda ha u shaqeeyeen ama aanay dowladda u shaqeeyeen oo ku dhiirada inay soo saaraan shaqo qurux badan oo maaragtay si wada jira loo qabto marka dadkaas ayaan doonaynaa in wasaaraddu ay u mahad celiso hortiinana ay ku aqoonsato dadka soomaaliyeedna ay u mahad celiyaan saddexdaas ujeeddo oo aan sheegay ayay munaasabaddu leedahay mar kale soo dhowaada aad iyo aad ayaad ugu mahadsantiin imaatinkiina